madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaaji wafdu hogaaminaya ayaa gaaray dalka ivory coast halkaas oo uga qayb gali doona shirka shanaad ee madasha iskaashiga wadamada midowda afrika iyo midowda yurub shirkankii ugu horreeyay waxaa lagu qabtay magaalada lisbon ee dalka portugiiska marka midka hadda la qabanayo saddex sano markii la joogo mid baa la qabtaa midkaasna waxaa la siiyaa mawduuc midkan waxaa mawduuca la siiyay dhallinyarada sidii fursad loogu abuuri lahaa si mustaqbalka loo xoojiyo marka mawduuca ugu weyne laga wada hadlayo oo weliba ay kasoo qayb galeen dhallinyaro wadamada qaarkood ka socda labada qaaradood ka socda oo ka hadlay shirkan marka dhallinyarada ayaa xoogga la saaraya laakiin mawduucyo badan ayaa laysla soo qaaday qodobada laga hadlay waxa weeye in dhallinyarada fursad loo abuuro waa midaan kuu sheegay si dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo horumarka mustaqbalka uu kor ugu kaco laakiin waxyaabaha kale ee laysla soo qaaday waxaa ka mid a in dalalka afrika iyo kuwa yurub la ilaaliyo wadajirkooda iyo madax banaanidooda wadajirka dhul ahaaneed ee dal walba iyo madax banaanidooda in la ilaaliyo waxyaabaha kale laysla soo qaaday waxaa ka mid a in la dhowro oo laga ilaaliyo dalalka faragelin dibadda ka timaada oo siyaasadda gudaha soo fargashata in laga ilaaliyo ayaa ka mid a arrimaha laysla soo qaaday arrimaha laysla soo qaaday waxaa ka mid a in la diido ama laga hortago isbeddel dowlad lagu samaynayo iyadoo aan loo marin dastuurka dalkaas marka arrimahaasoo dhan waa laysla soo qaaday laakiin weli hadda go-aankama dambaysa iyo heshiis ma dhicin berita la filayaa inuu ka soo baxo farxiin maxamuud yuusuf soomaali news tv muqdisho